waxaan maanta wareejin doonaa hadii aan la yiraahdo maxamed aadan jimcaale koofi waxa hoggaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soomaaliya loo magacaabay 27-kii julaay ee 2016-kii xilligaasi waxaa dalka madaxweyne ka ahaa mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee dalka 8-dii Febraayo 2017 lix bil kadib markii isbeddelka uu ku yimid hoggaankii dalka islamarkaana dalka uu yeeshay madaxweyne cusub ma jirin wax isbeddel ah oo lagu sameeyey hoggaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka arrintan ayaa loo sababeynayay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay tahay hay-ad muhiim u ah qaranka islamarkaana aan ku habbooneyn in isbeddello lagu sameeyo hoggaankeeda iyo gaashaanla sare koofi oo la sheegay inuu la yimid ajendayaal cadcad oo uu ku horumarinayo hay-adda iyo inuu yahay shaqsi u bisil ka dhabeynta shaqada loo igmaday koofi 5 sano ee lasoo dhaafay waxa uu la yimid waxqabad dhab ah oo muuqda marka loo eego dhismaha xarunta hay-adda oo qaab casri ah loo dhisay baahinta adeegyada hay-adda sida in dowlad goboleedyada qaarkood laga furay xarumo laga bixiyo baasaboorka xarun labaad oo laga hirgeliyey magaalada muqdisho agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maxamed aadan koofi ayaa sanadihii dambe ku howlanaa sidii wax badan looga bedeli lahaa habka soo gelista iyo bixista xuduudaha dalka uu la leeyahay dalalka dariska la ah taasi oo muhiim u ah la socoshada dhaqdhaqaaqa soo galootiga iyo kuwa dhanka dhulka ugu safraya waddamada dariska la ah soomaaliya maalmo ka hor ayaa golaha wasiirada waxay xilka ka qaadeen gaashaanla sare koofi kadib soo jeedinta wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxaana xilkii uu hayay loo magacaabay cabdulqaadir cilmi cali kaasi oo maanta si rasmi ah ula wareegay mas-uuliyadda xilka loo igmaday munaasabadda xilwareejinta ayaa waxa ay ka dhacday magaalada muqdisho waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo marti sharaf kale koofi oo ka hadlayay munaasabadda xilwareejinta ayaa sheegay in hay-adda aysan jirin wax deema ah oo lagu leeyahay isaga oo ka hadlay caqabadaha iyo waxyaabaha u qabsoomay hay-adda intii uu hogaaminayay mudane ra-iisul wasaare mudanayaal maanta waxaan wareejinayaa hay-ad caqabadaheeda wadata run ahaantii oo ay ka mid yihiin amniga oo aada isla socotiin duruufaha amni oo dalka ka jira iyo sidoo kaleeta shaqadeeda aada u ballaaran waxaan wareejinayaa maanta hay-ad aan miisaaniyad ku filan lahayn baan wareejinayaa waxaan wareejinayaa hay-ad ay ku gudboon yihiin caqabado badan oo dhinaca wada shaqaynta ah ay ka mid tahay in meelaha qaar hay-adahan la shaqayno in ay hoosayso maxaa la yidhaahdaa dhinaca wada shaqayntu laakiin aan rajaynayno in horumariyo dhinaca kale marka laga fiiriyo mudane ra-iisul wasaare mudanayaal maanta waxaan wareejinayaa oo aan dhinaca fiican ka fiirino waxaan wareejinayaa hay-ad ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan hay-adaha dowladda waxaan wareejinayaa hay-ad leh saaxiibo badan oo ama dowladda ha noqoto ama bulshada ha noqoto ama caalamka intiisa kale ha noqoto waxaan wareejinayaa hay-ad madaxda qaranku ay ku kalsoon yihiin waxaan wareejinayaa maanta hay-ad leh hab amni oo aan qaranka loo soo dhex mari karin waxaan wareejinayaa maanta hay-ad leh shaqaale naftood horayaal ah oo duruufo kasta oo soo wajaha dhex maray oo isla markaasna shaqadii waajibkoodii gutay intii garaankooda ah waxaan maanta wareejinayaa hay-ad leh hanti ma guurto ah iyo mid guurto ah oo dhammaantood ay ku jiraan faylka maanta aan ku wareejinayno haddii aan la yihahdo cabdulqaadir agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha cabdulqaadir cilmi cali ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay daadejinta iyo fududeynta adeegyada hay-adda intisaa iyo ku aadan horumarinta hay-adda gudashada iyo waajibaadka qaran waxaa aasaas u ah xaqiijinta hay-adda qaran si daafuran oo casri ah ugu adeegta bulshada iyo qaranka soomaaliyeed isla markaana ilaalisa danaha iyo badqabka qaran iyo shacabka soomaaliyeed agaasimo ahaan waxaan diiradda saari doonaa fududeynta iyo daadejinta adeegyada hay-addu u hayso ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadda wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa ay soo gunaanadeen munaasabadda xilwareejinta waxay u baahan tahay mas-uuliyad waxay u baahan tahay deganaan waxay u baahan tahay howlkarnimo waxay u baahan tahay soo jeed waxaan la socdaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeya hay-addan
inay yihiin dadka shaqeeya saacadaha ugu badan yacni oo aan lahayn waa kooban yihiin hay-adaha saas oo kale ah oo shaqaalahoogu aynan lahayn fasax, aynan lahayn ciid, aynan lahayn yacni lagana yaabo inaynan lahayn xuquuqdii ku filnayd ama ay xaqa u lahaayeen. Waan u mahad celinaa waxaad haysataa runtii dad asada oo muddo soo shaqeeyey oo aada u qiimo badan. Shuruuc waxaan ugu badannahay dad badan oo waxaa jira baasaboorra ajnabiya haysta, haddana muwaadiniin soomaaliyeeda. Dastuurku waa ogol yahay ha yeeshee sharcigii jinsiyadda ee 2006-kii waa meelaha u baahan yahay in wax laga qabto. Haweeneydii soomaaliyeed halka aabaha soomaaliyeed uu haddii uu gabadh ajnabiya guursado loogu ogol yahay inuu yeesho jinsiyadda xaaskiisa yeelato. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.